Berberiye'yi bilirsen. Rashid iyo gudoonka golaha wakiilada Soomaaliland oo bulshada si weyn u sugayay isla markaasna ay ku sugnayeen afaafka golaha wakiilada Soomaaliland markii la doortay gudoonka golaha wakiilada Soomaaliland waxa socodnigu ku soo maray wadada halbowlaha ee magaalada Hargeysa haldabanada mucaaradka oo ka mid ah ayaan barka Jaamac Batun iyo soo kale Sheikh ku cadeeyay waxaan la hadleen kumanaan ka mid ah taageerayaashooda waxaana tilmaameen kuma xuma lix nin baa tartamayay oo reer Soomaaliland lix nin baa tartamayay oo golaha wakiilada kamida saddex kamida guuleystay saddexdii kale marka laga guuleystana way hambalyeeyeen doorasho aad iyo aad u qurux badan baa inoo dhacday Soomaaliland baa guuleysatay Soomaaliland ha guuleysato Soomaaliland ha guuleysato Soomaaliland ha guuleysato waxaa la inaga rabaa dhammaan dadkiina dhalinyarada iyo dadweynaha marka shacabka ka rabnaa amniga inaynu wada ilaalino ixtiraamna markaas bilayskeena gacmaha is wada qabsano xil weyn baa nimanka markaasi maanta xilka la saaray xil weyn baa fuulay xil weyn baa fuulay xilka weyn waxa loo baahan yahay marka iyaguna inay marka mas-uuliyadda ilaaliyaan anaga mas-uuliyad baana fuushay mas-uuliyaddaasi inuu wada taaganahay Soomaaliland baana maanta guuleysatay maynaan kale Soomaaliland quruxdeeda aynu ka wada shaqaynaynaa Soomaaliland cadaaladeeda aynu ka shaqaynaynaa sidii shicibka codkoodii noogu aamineen ayaanu walaalaha ka ammaanada u haynaa Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ammaanada nagu asturo kuwii mas-uuliyadooda garta kuwii idiin shaqeeya shacbiga culimada haweenka dhalinyarada qaybaha kala duwana bulshada waxaanu ka codsanaynaa inay noo duceeyaan maanta wax la noogu hambalyeeyay maanu samayn dhaar baanu isa saarnay noo duceeya aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinkana waaba idiin baryay markaa idinkuna waxaad qaadaan waaba baryay bilisan qaybaha kala duwana bulshada waxaanu ka codsanaynaa inay noo duceeyaan maanta wax la noogu hambalyeeyay maanu samayn dhaar baanu isa saarnay noo duceeya aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinkana waaba idiin baryay markaa idinkuna waxaad qaadaan waaba baryay bilisan Xuseen Muuse Cabdi Xamse Talxa telefishinka madaxa banaan Star magaalada Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.